মাথানাই সে xidigoo meeshii uu kaga tegay wadanka gudaha halkaasuu kaga tegay uu ku ogaa madfaciya hubaan maandeeq la dhacdo waxaysan mudnayn ayaan maarine aan meedkeeda aasno maandeeqeandaadee golaha maarise aan meedkeeda aasno maandee halkaasay maraysaa xidigso qabo xamartan iyo yimid uu ooye mawaqtigii magaalada muqdishayna joognaa soomaya markii la qaatiisa sida maanta ay tahay waa madadaalleya sida maanta ay tahay markaan mililico hunqaca ay qabato jidka hodanka muuqde marka low magac daray midka kale ka bayre baaraaxa dhinac mara dhismayaashii bidix midig ahaa mur iyo dahabka madfac siday ku yeeleen alxamdulilah waxaa inoo yimid walaalaheen oo si fiican af soomaali uga hadlaya iyo kuwa anigaa mudaa baalaan soomaaliya maadan waan jeelahay soomaaliya dalkayga wee maa yeelay mudaa baalaan baa magan inkastoo dhibaatada dhala ay tahay dagaalka badan iyo dariirta dadka cunayo isna helin marka ani waan talinaya ila fiican in colaada nabad lagu bedelo soomaalida isku fadhiisato hadal la hado maa yeelay soomaali waa imaahmaada dagaal wiil baa dhintaa wiil baa dhashta niyadeena soomaalinima buusta laakiin iriiriga joogta ad example waxaan damacsanahay wariga shabeeleen ku wareejino soomaaliya oo dan waa fikir naga go-an haddii idinka gacan siisan dadkay saas leeyahy waa dadkeenni qolka meel u qaxayo dadkaas soo saaray tii digaagaano marka wax yar ka galino dadka waa tahay tan digaaga waxay ahayd niman baa waxay u gabiyeen geela waxay u gabiyeen nin baa soo boodo fardaha u gabiya mid baa yihi waxba meesha kuma haysa idahu u gabiya mid kale kalluunka mid dameelka u gabiya ma dumarkii baashii socotay dhammaatay wax dambo tartan waaa ma jir maa dibidiidi idihii kul caasha waaa tartan kaaana ka qayb galo maxaad kaga qayb gelay digaagan kaga qayb gelay digaaguma aada duur sidii dibigiyo sacii lama soo daajiyo intaa daaradday marmari marti aan la dayn karin hadday soo daraktiraa hal diiq baa kaaga filan maxaad ka taqaan
دكتورنا ايو دكتورنا ايو دكاتيرتنا ايو دكتورادو waxay qireen qofkii dhig dari heshaa haduu dhowr xabo daldalo inay daaman ku casaan idina kama daahnahe maxaad ka taqaan digaag diiq iyo digaag shukaansigu waa dahsoon aramu dadba socdo dadku ma yaqaan dhamaan markii uu daara xubi intuu diidii yiraa isna iyana daadaa tiraa dushuu kaga boodayaa sidii dibigi iyo sacii iskuma daahaan durbaba daqiiqaday kala bogtaan intay meel dahsoon gashay ukunta soo dejisaa bay diiqeeda canaanata tiyo damaceedu yahay daandaansi iyo xudxudo maxaad ka taqaan digaag markay ugunta soo gashay barnaanka u soo baxdaa daandaansi iyo xudxudo waaye ma aha xun maan kale ma taalo ayaa waxaan afkayga aan ku dhashaan u sheegaa waa sida af soomaali waay afkan afkiigeyga jeegay barnaanka u soo baxaysaa waxay ihaysaa kat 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 tariiq diiqana waa ka hor yimaadaa ko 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 sidaa ma taa horta kat kat tariiq tuwa minku magal maro kadkadeeg minku magal mara gurgu rag mara allo gurgu waa bay yaa ku yiri waxaa been leeyahay been leeydah aankiin sheegi been leeyahay been leeydah aankiin sheegi xabad masiigii waxbuu raadinayaa markaasuu leeyahay kay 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 aan kay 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 aan buu horana kaali cun buu dhihi waa maslaxeynaya mar inay qaadato markay damacdo waa kan baal dooreeya oo intuu baalka fidiyo iyuu ku wareegtaa jannaay raar leh waa buu oran mo baalasha waa ta kala tuurto oo bin iga tag waaye waa u tarjumaynaa hal qaxab marka dambe oo brin markay iga talaadana waxbad kale u raadinaya kay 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 aan kay marka inay qaadato damacdo sidii oo kale haddana oo brin leedahay markaasuu wuu gunuunacaa u fiirsa digaag haddaa dhaqataan maay maay taawada cunatan maay taawada maxay ii mooday wili ma xabaddii marka uu ku dagaalgal lahaa wuu raadinaya kay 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 haddaa kiin hada kay aan kon kan inay qaadato markay damacdu hawshiisa qabsadaa dhulku ciilkii wixii u hay marka uu ka kaco waa baaldooriya jannay raal lahaa buu yidhaa iyadana waa hoos girgirta raadhigaa janno bay jirta